taas kadiilada maanta waxaan soo qaadan doonaa hubin aan ugu magdarnay xasiloonida geeska iyo xuquuqa maqan xuquuqahaasi oo ku maqan geeska Afrika ilaa iyo intii ay xorriyadda qaadatay wadamada Afrikaanku ay xorriyadda qaateen barnaamijkeena waxa uu isugu jiri doonaa saddex qodob oo kala ah qodobka arrimaha siyaasadda arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha amniga ayaynu ku faaqidi doonaa waxaa barnaamijka igala qayb qaadanayo mudane Xasan Yuusuf Wal oo ah nin dhalinyaro oo inta badan ku takhasusay arrimaha cilmi baarista geeska Afrika mudane Xasan waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka taajka diilada soo dhawow aad baad u mahadsantahay Faisal waa hagaag mudane Xasan intaa kadib runahantii maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob san horey waxaa rabaabay geeska Afrika inta badan waxaa lagu tilmaamaa meelaha inta badan ay ka aloosan yihiin colaado iyo barakac iyo xanuuno iyo masiibooyin dabiici ah kuwaas oo inta badan lagu xasuusto dhowrkii sano inay mar dhacaan waxaasi marka la isku soo xoriyo barnaamijkeenu wuxuu ku qotamaa maanta arrimo isku sirgaxan oo u baahan in la kala saafo waxaan ku hormarayaa qodobka arrimaha amniga waxaa jira oo muuqda oo si cad maanta u muuqda deegaanada NFD iyo Jubaland oo aad mooddo in dib loogu celiyey ama dib loogu celinayo hannaankii ama nidaamkii gumaystaha markii uu joogay taasoo marka aad ka dhexdheehan karayso xaaladaha maanta ka jira labada deegaan ee jaar wadaagta ah oo bulshada deganna ay walaalo yihiin ku soo dhawow qodobkaasi Faisal waa maadsantahay sida aad sheegtay xaaladda geeska gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya xaalad siyaasi amni ayaa ka aloosan waayadan nambaba soo socotay horta marka hore waxaan rabaa inaan arrin yar ka afheefto oo ah waxa dhex yaala Soomaaliya iyo Kenya iyo waxa dhex yaala Soomaaliya dhexdeeda qadiyad qaran iyo khilaaf sokeeye qandi ma la wada gelin karo oo midba gooni ama gaarba loo qaadaa Soomaalida waxaa ka dhexeeya annaga inoo taalla inaanu arrintaasi aanu xalino inaynu ka wada hadalno laakiin Kenya iyo Soomaaliya waxa weeye arrin soo jirtay oo soo jireynahay baa ka dhaxaysa waayadan dambana waxa weeye waxay isku bedeshay arrin aad u sii weyn marka waxa weeye waxaanu leenahay dadka Soomaalida inaynu u feejignaano waxa ka dhacaya gobolka walaal waxa weeye Kenya iyo Soomaaliya arrinteedu waxa weeye waa arrin ku qotonta dal dad iyo dunyo marka waxa weeye walaal maalmo dhaweeyto waxa dhacay waxa weeye balad xawa ka dhacay arrin amni baa ka dhacay qulqulad baa ka dhacday laakiin waxaas iskama imaane waxay ahayd arrinta xanaa ah oo dhacdooyin isxigxigay ay sababeen marka waxa weeye midda ugu daranna waxa weeye oo aniga aan la yaabo oo inta badanna mucjiso ku noqotay dad badan oo Soomaaliyeed waxaad arkaysaa waxaas Kenya arrinta Kenya iyo Soomaaliya ka dhaxaysa in dad Soomaaliya ay u garbinayaan ama ay u hiilinayaan Kenya marka waxaan xasuustay gabaygii sayidka la oran jiray dardaaran Faisal walaal arrintan waxay xasuusinaysaa gabaygii sayidka ee baa naxariistay ee dardaaran marka tuduc kamid ayaa waxa ay leedahay dalacaad jacayl baad kurtii nolo dirirteen ee dubaaqiina waxaa saa u galay daara buuxsaday ee dawa kama heshaan Frenchi daawa dhigataane dabin buu idin qowlayaa way idin dagayaaye dirhamkuna idin qubahayaad dib ugu aysaane walaal waxa weeye markaste oo ay dadka Soomaalida u istaagaan in ay iska dhacshaan dadka cadowgooda waxa weeye waxaad arkaysaa qof kale oo Soomaaliya oo lugaha ku dhagan marka waxyaalaha aan la yaabay baa waxaa kamid ah arrintii ka dhacday tusaale balad xaawe ma ahayn wax ay sababeen dowladda Soomaaliya ma ahayn waxay ahayd arrimo qorshaysan oo ay dowladda Kenya ay
doonaysa inay ku majxaabiso dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan arin yar dib ugu noqdo danta Kenya ay ka leedahay Soomaaliya. Soomaali badan waa ay ka dharagsan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan in yar dib ugu noqdo. Walaal waxa weeye horta Kenya Soomaaliya waxa ay ka leedahay ma aha kaliya NFD, ma aha arinta Soomaaliya gudaheeda ayay waxay ka leedahay dana dhaqaale siyaasadeed. Danahaasuna waxa weeye waxa ay soo ifbaxday WikiLeaks kana way ku qoran tahay. Ninkii la oran jiray Moses Wetangula waa wasiirka arrimaha dibadda ee hore ee Kenya ayaa 2010 wuxuu u tagay Mareykanka Obama administration. Wuxuu ku yiri waxaad iga caawisaan inaan Soomaaliya galo oo aan qabsado Jubaland. Mareykanku waa uu ka diiday. Marka iyada ah Kenya Soomaaliya ayay go'aan iyadu ay leedahay ku gashay. Marka iyada waxaa jiray qaraar qaramada midoobay ay soo saartay 2006 numberkiisu yahay 1725. Qaraarkaas ayaa wuxuu sheegayaa in dowladaha safka hore aysan geli karin Soomaaliya. Marka iyadoo arrimahaas ay jiraan ayay Kenya Soomaaliya gashay iyadoo isticmaalaysa dad Soomaaliya. Marka waxa dhacay marka waxa weeye wax afqalaad lagu yiraahdo proxy war, waxa weeye waa dagaal aad adeegsanaysid dad kale inay kuu shaqeeyaan adiga. Marka Kenya waxay adeegsanaysaa dad Soomaaliya. Waxa dhacday marka inay ciidan ku ururiso Mandera. Arrinta ayaa marka waxa ay sababtay in marka arrimahan way isdaba xigeen oo waxa weeye iskama imaan dagaalkuna iskama dhicin. Sida ogtahay waxa weeye Kenya dadka NFD degan waxa weeye waxa soo daadshaday dhibka Al-Shabaab ku haya. Tusaale waxaan kuu sheegayaa waxa weeye 2008 ilaa 2015 Al-Shabaab waxa ay ka geysatay 272 weerar ayay Kenya u geysatay. Badankood weeraradaasuna waxa ay ku dhacayeen dadka masaakiinta ee Soomaalida ee gobolka Waqooyiga Bari degan ee Kenya. Waxa dhacday marka in dadka Soomaalida madaxda u ah ee gobolka degan in ay tashadeen oo ay tala ula tageen Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya. Uhuru wuu soo dhaweeyey oo wuxuu soo dhaweeyey in ay la yimaadaan tolo ay marka iyada ku dabaqayaan sida iyagu ay isleeyihiin oo ay u keeni karaan xal. Waxa ay soo jeediyeen baa waxa ay tahay in ay Soomaaliya tagaan oo ay dowladda Soomaaliya ay la hadlaan, gaar ahaan madaxweynaha. Waxa dhacday marka arinta iyada Uhuru wuxuu arkay arin wanaagsan in ay dadkan Soomaalida Kenyatiga ah ay u kala dab qaadaan arinta dhex taalla labada dowladood oo ku saleysan dal iyo dad iyo dunyo. Dunyo markaan leeyahay waxaad ogtihiin waxa weeye in Soomaaliya iyo Kenya ay kulli qodobkaas waanu imaanaynaa dhaqaalaha. Marka walaal waxa weeye arinta muxuu ahaayeetay ka jirta balad haawo, waxa weeye waa arin siyaasadeed weeye oo ay qorshaysan oo ay Kenya wado. Marka waxyaalaha la yaabanahay waxa weeye iyadoo ay dadka Soomaalida ay la daraa dhacayaan diifteedana ay ka muuqato dibindaabyadii loo geystay muddada 30 sano ahayd ayaa dad Soomaaliya waxa ay la soo taagan yihiin in muxuu ayeeto ay yiraahdaan dow ma aha in Soomaalidu ay iska difaacaan daandaansiga iyo gardarada qaawan ee Kenya. Waa hagaag, weli waxaan ku jirnaa qodobkii arrimaha amniga. Waadna carabaabtay xildhibaano 11 saad sheegtay ayaa u garbagtay ama u tagay madaxweynaha Uhuru Kenyatta saad hore u sheegtay. Xildhibaanadaasi markay Soomaaliya tageen waxay la kulmeen madaxweynaha Maxamed Abdullaahi Farmaajo. Soo noqodkoogii waxaa dhacday in aada loo buunbuuniyey oo gaar ahaan midiyaha ama jaridada afka dheere Daily Nation oo kale ay ku tilmaamtay xildhibaanadaas inay yihiin kuwa xadgudbay qiyaanina qarankii ay u dhaarteen. Arrimaha marka aad eegto buunbuuninta saxaafadda oo kale, xildhibaanadaasi oo ku tagay nidaam madaxweynahooga iyo baarlamaanka ugu ogaa, marka aad ku dabaqdo saxaafadda Soomaaliyeed ee aad moodod inay u heelan tahay inay shisheeyaha kalkaasho, markaad waxaasna isu geyso, maxaa adiga cilmi baaristaada iyo aqoontaada iyo way aragnimadaada kaaga soo dhacbaxay? Walaal waxa weeye dhowrkii bareeyo ugu dambeeyey waxaan
aan eegayay een falceliska ka yimid een dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho tagay een waxa la yaab leh waxa weeye een arrinkan dawladda way ogeyd een ila sida warar aan ku hayo ila uhuru uu ogaa laakiin waxa dhacdayna si darro in ay dadu ay kashifeen aadistaas iyadoo markii hore ay qorsoonayd ee waliba dad waxa la leeyahay dad Soomaaliyeed kashifay oo miidiyaha u kashifay oo lagu maaragtay lagu faafiyay inay yihiin maaragtay waxaan dabcan waxaad arkaysaa xataa kashifadaas kadib in dagaal uu ka dhacay Bargaxaawo oo dadka Soomaalida meesha ay ku urinayeen iyo in maaragtay in la bilaabay dagaal la bilaabay oo iyagu ay dagaalka gacanta bilaabeen walaal markaa waxa weeye dadka Soomaalida hadayna waatan sheegay oo dadka Soomaalida waxa inuu la yaabanna waxa weeye dad maqaawir isku sheegaya dad wax yaqaan isku sheegaya ama halahaadaan kuwa saxaafada ama kuwa halahaadaan hay'adaha aqoonta ka socda in ay ku doodayaan in ay ka difaacaan Kenya Soomaaliya ka difaacaan oo ay dadku u tusaan in Soomaaliya ay ka daran tahay arinta marka buunbuuninta horta waxa weeye waxaan sheegaa iyo waa wareeyda warbaahinta Kenya horta dadku waa in ay ku baraarugaan dadka Soomaalida waa in ay ku baraarugaan een waxa weeye walaalay waxaan fiidinayay dadkaasi si uga falceliyeen arintan een heer xataa miidiyaha een warbaahinta Kenya waxa ay gaartay xataa in la yiraado nimanka xamar tagay waxa laga baaraya contraband inay sitaan heerkaas baa la gaarsiiyay yani waa faham isuma marka waxa yara mooda marka een Soomaali ma aha warbaahinta Kenya kaliya ma aha wax arintan bunbuninaya oo gadaal ka riixaya waxa weeye dad isku sheegaya aqoon yahanno iyaga u iftooda oo u odorosa arimaha siyaasadda qaarkood Mareykanka ayay joogan oo magacyadooda dadku way yaqaanaan inta badan Soomaalidu qaarna gudaha ayay joogan dadkaasi waxa ay mar walba ka shaqeeyaan kuwoodi ugu dambeeyay hadda waxay lahaayeen waxa weeye Soomaaliya waa in maabka laga saaraa adduunka oo waxa looga saaraya waxa weeye inta yar ee Soomaaliya waa in la kala qaybsado oo lagu daro qaarna Kenya qaarna Ethiopia lagu daro arintaas weey arinta marka dad u badan oo ugu dhow dhow uhuru u dhow dhow xataa oo niman ma aragtay la taliyaal ah ay mar walba ku soo qoraan ay dadku soo gudbiyaan waxa weeye marka kuwanagu waxa weeye cid ka yeelaysa ma jirto doodaas cid ka yeelaysa doodaas ma jirto Soomaaliya ayaa gardaran waa gartaa Soomaaliya waxa weeye waa istifaacaysa waxaan rabaa marka walaalow inaan kuu sheego waxa weeye geesinimada lagu sheegay waa adoo laba daqiiqo labada lugood dhulka ku haya Soomaaliya waxa weeye in yaro taariikha 1964 arintan oo way dhacday Ethiopia ka dhacday waxay saameysay oo sababtay in dagaalkii 64 ee todobada afood ama furmood Soomaaliya laga soo weeraray uu dhaco iyadoo Soomaaliya marka iyada xeelad salaasi u lahaa dadkan Soomaalida oo qoriga xakiimka wata miya annaga ma aragtay noo babacliga kara walaalow wixii ka dhacay waa la ogaa dadka Soomaalida marka wax u sheegaya gaar ahaan kuwa wax yaqaanka isku sheega in Soomaaliya ay istifaacayso in Soomaalidu ay tahay inay madoobaan oo ay iska difaacaan gardarrada Kenya marka walaal waxa weeye arintaasi waxa weeye waa arin u baahan in ma aragtay dadka laga baraarujiyo Soomaalidan laga wacyigeliyo waa hagaag qodobka waan ka gudbeynaa mudane xasan runtii waxaan u gelinaa qodobka dhaqaalaha kadib burburkii umada Soomaaliyeed waxaan moodaa dhaqaalihii Kenya inuu la baxnaanay ama la buuleeyay dhaqaalaha suulinta badan uu ka yimid dadka Soomaaliyeed qodobkaasi sidaad u aragtaa adigu walaal arinta dhaqaalaha horta waxa weeye anigu inta badan dood ah waxaan qabaa arinta Kenya ee albaabada Soomaalida ugu furtay arin qorsheysan bay ahayd oo maamulkii Moi uu ka shaqeeyay qorshihiisu wuxuu ahaa laba geesood buu lahaa laba afood buu lahaa mid wuxuu ahaa sida Soomaalida halabuurka dhaqaale looga faa'iideysan lahaa midna wuxuu ahaa sida Soomaalida loo abuuri lahaa in ay u hantooda dhigtaan Kenya si siyaasad ahaan loo maamulo loo hoggaansado arrintaasi way ku guuleysteen
أرنت دقالها وحوية كينيا قعوتية وحاي كحشة ما عادوا بضا وحاي كيرا كينيا وحنوان إرادو إن حيالها كيرا وانتشوغين أما أفقالا دوي إرادو Ghost NGOs كوبناكم بقاريا انتو وضا بضا وحوية وحاي قوقاتان وحوية إن أي كهران قعوتية أما العكتاس international community أي سينا يسو كينيا سي أي سومالي دو ما رايسو أرنت قعوتية أرنت أسوى أرنوية أرنت كلا وحوية وحلا يري سومالي دو ما الكشرة بضنكي وادرتي كينيا سوى بسين سومالي دو كان عسي قوضة وحا كلاو جيرا والا وحوية دادكي مركا يسوق حين كينيا لعق أدد باسوقش وكاسوقش حولات دادك سومالي دا يكو حولات يانا وحي الشي يعني العق آد أبضان أي كينيا كهشا مال دون آد بضان بي كهشا بند كلاو جيرا وحوية قاتك وادرتي قاتك وحوية وحا مالين تكيبا إلا تضبية طبع إلا الله با تنكارقو إياك دكتا سوماليا العق بضان ما عرفت اللي حبقول طاب قل أقوم يا لقيحنا ما عرفت ما عرفتي لون بقول مليون بلقيحنا صندك كان يمركي وادو يتلاقي شو شيء قات كوادو يدوه كده عي يو يقيل لي يقيل رانت كده عادي دوقت هاي إسكو صادو دو كان يا دقارة يمال بدن أيه كقطها شو